nabad ay kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xogsida uu marti ugu yahay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda somaliland doctor cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi jibriil oon wax ka weydiin doono heshiiska ay maanta wada gaadheen shirkada isgaarsiinta somaliland ee telesom iyo samtel ee ku aadan telecom interconnection wasiir ku soo dhow telefishinka c b a waad baad baasantay xamse soo dhawaata aad baad mahadsantahay wasiir ugu horeyn adeega isgaarsiinta oo ah adeeg muhiim u ah aasaasna waa nolosha dhaqaalaha horumarka bulshada somaliland somalilandna ay ka mid ahayd wadamada ugu fiican geeska africa ee adeegan bixiya adduunkuna kuma jirto islamarkaasna kaalin weyn oo muuqata kasoo qaatay horumarka nabadgelyada dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada somaliland haddana inta badan waxaa lagu dhaliili jiray isku xidhnaan la-aanta dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta oo aan isgelin heshiiskan maanta ay wada gaadheen shirkadaha telesom iyo samtel maxaa u daaraya wasiir waayahay bismillahi raxmaan raxiim sidaad sheegtay wariye xamse muddo dheer bay shacabka reer somaliland sugayeen inay u suurto gasho inuu qofku isagoo telefonkiisa haysta uu wici karo qof kastoo kaloo haystaa telefon kale hadday noqoto mid ay isku shirkad yihiin mid hadday kale shirkad yihiin nuxurkii ujeedada heshiiskan waxa weeye in la hirgeliyo isla markaana laga shaqaysiiyo wadahadalka iyo isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta in badan baad aragtay dadkeenoo sita laba telefoon oo laba shirkadood ama saddex shirkadoodba ku kala diiwaan gashan taasina meesha ka baxdaan rabnaa kolley muddo dheerna soo qaato maantun may bilaabmini maanta waxayd gabagabadii dhowr goor hore laisku day 2006 mar baa jiray la isku xidhay shirkadaha laakiin muddo kadib uu istaagay 2011 iyadana marbaa wadahadalku meel soo gaadhay ku dhow in laisku xidho laakiin aan dhammaystirmin annagoo kuwaa ka duulaynay iyo khibradaa hore sidoo kalena eegnay wadamada in la midkii suuqay leeyihiin ayaa waxaanu u sameynay qaab aan isleenahay iminka waxay noqon doonaa adeeg sii jiri doona shaqayn doona sida iswici karaan maaragtay wadahadli karaan maanta markaa labada shirkadood baan ku bilownay somtel iyo telesom waxaa qorsheena ugu jirta shirkad kastoo kale wadanka diiwaan gashayna xaq bay u leedahay inay codsato interconnectionka iyo shirkadahan ku soo xidhanto iyaguna heshiis laba geesood noqon doona markaa nuxurku waxa weye in qofka loo suurto geliyo in uu qofku la hadli karo qof kastoo wadanka diiwaan gashan si fudud u garaaci karo wasiir cabdiweli isku xidhkan maanta ay ku heshiiyeen shirkaduhu ma keliya ma hadalka ayaa la isku xidhayaa mise waxaa ku jira isagana qaybta fariimaha ee mesajka labada way ku jiraan wicitaanka hadalka iyo dirista fariimaha gaagaaban la yidhaha s m s-ka labadabay ku jiraan waana facebook hore muddo kadibna haddii aynu baahano adeegyo kale weyn un ku dari doonaa laakiin imika horta labadaasa heshiiskan khuseeya wasiir waxaa tilmaamtay in dhowr jeero hore laysugu dayay muddo 10 sanaan ay qaadatay isku xidhka adeegan shirkadaha maanta heshiiskiisa la gaadhay maxaa loo aanayn karaa ama caqabadaha ugu waaweyn ee burburinaya heshiiskaasi maxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn jir waxay ahaayeen shuruucdoon dhammaystirnayn shuruucda hagaystee tusaale ahaan laba shirkad hadday wax isku qabtaan qaabkee loo xalinaya shuruucdaasoon dhammaystirnayn waxaa kaloo iyaduna jirtay in shirkadaha ganacsigu ay ka horkoreen hay-adaha dowladda hadday wasaaradtahay hadday madax banaanba waxaa kaloo iyaduna jirtay in wasaarad ahaan anagu intaanu midimka aanu mar walba ka duulaynay anagoo fulinay siyaasadda madaxweynaha oo ah in dhex loo noqdo ganacsatada oo ay tusaale ahaan wasaaraddo kale aanay shirkadaha u kala helin shirkad waliba waxay markaa xaq u leedahay iyo waxaan u lahayn mid walbana la marinayay sharciga waxa kale iyadana aan u ku wargalnay sababihii ugu badnaa ee beriga aan hirgelin oo igu horreysay in aan u jirin heshiis sababtan heshiiska maanta usoo horreysayna wey berigaa waa la wada hadlay deedna meelba laisugu yimid waa la tijaabiyey ha laisku xilaadhin markii waa laisku xidhay may dhicin markaa in heshiisku ka horreeyo iminka heshiiskan wuxuu dabrayaa labada dhinac mid waliba wuxuu qabanayo waxa laga doonayo q
qaabka hadhow talo loo kala qaadan xisaabaadka haday maadaan cilado kale oo la xiriira xagga wicitaanada oo kale maxaa la sameynayaa marka berigi hore waxaan soo dhalama diyaarin anagoo taa ka duleyna marka isku dayna in marka inaanu weyn wax kaleo dheerayd inaanu qeyb weyn ka siinay sida xeerku nafarayo oon latashi badan la sameynay shirkadaha kala duwan oo dhinac walbaanu isku soo dhaweynay wad laftigeed berigi hore waxaa ka mid ahayd iyadoo shirkadaha qaar ay maqan yihiin in qaar kale ay dhahdaan isku xidhmayna kadib shirkadii laga tegay oo arkeen in marka ay wax maqan yihiin aana hirgelin marka kolleytaana waan soconaa kolley ugu dambeyntii taa ugu muhiimsan ee noo suurtageliyay imikana waxa weeye siyaasadda madaxweynaha ee ah in wasaarad walba iyo hay-ad kasta oo dowladdu leedahay la siiyo shaqadeeda loo daayo oo awoodna lagu siiyo in hirgeliso marka kolley wax ku dadaalnaana insha allah aynu halkaa ku socon maxaa bulshada faa'iido ugu jira adeegan isku xidhka shirkadaha maadaama inagu nahay bulshada inteeda badan ba inay isticmaalaan internetka su-aal meesha jira waxa weye tusaale ahaan adoo isticmaalaya dhaatadii waxaan o t t ga yidhahdaan isticmaalay maxaad uga baahantahay telefonka caadiga saad ka ogtahay kuwaas waxa badan yihiin magaalooyinka waaweyn gudahooga iyo dadka daayartaa miyiyada meelaha fog intuba waxay isticmaalaan telefonada caadiga marka horta waa xaqu qofku leeyahay numberku doonaha sida inuu qofka u baahdo u garaaci karto waa xaq marka xaquu lahaa ama waajib uu ku lahaa dowladda aan u hirgelinay takale labaadna waxaa yaraanaya dadkii sitay labada telefoon xataa adaad adeegsanaysa dhaatada intaas application aad u adeegso lakiin laba madax ama saddex madax ixi lamida inay meesha ka baxdana waa u dhici karaysaa faa'iidada kale iman kartaa waxa weeye in adeegsiga technology uu kor kaco oo tartanku uu tartan noqdo saxa ama tartan ku dhisan shuruuc waayo marka sharciga la fuliya cid waliba xaqeeda iyo waajibkeeda helaysaa waxaa kaloo iyadana aan rajeynaa in qeybo kaloo ganacsiga sida baananko kale inkastoo iminkaba sii bilaabeen waxaa la yidhaha clearance house-ka ama in la kala qaato jeegaga bankan marka jeegiisa aada qaato ku kale aad kaga qaadan karta lacagta amaanoo igu qoran yahay tusaale ahaan bangi akoon ku leeyahay inaan ku siin karo jeegaasoo bankaa ku qoran mid kale marka iyaduna kolley guddoomiyaha bankuna maanta uu ku dhawaaqay in hawshaasina ay hirgeli doonta wax badan bay tari doontaa waxa kaloo iyaduna iman doontaa in ganacsiyada kale qaarkood oo kala furaynaya hadhowtoole soo furmaan oo u noqoto waxyaabaha imika dhiirigeliya marka runaantii waa hawl aada iyo aada weynoon aad ugu faraxsanayn wasiir cabdiweli hore shirkadahani way u heshiiyeen haddaynu dib ugu noqono balse heshiiskaasi waa uu burburay ma laga yaaba heshiiskanna inuu kaa qodobada heshiiskan ku jira waxaa ka mid a waxyaabihii keenay burburkaa hore inuu wax ka qabto ugu horeysa hadday cabasha timaad maxaa la sameynaya cabashada nooceeda la eego heerkeeda la eego dhowr le heerna ay marto heer ay marka hore iyagu shirkadu ka wada hadlaan hadday markaa ka wada hadli waayaan in ay wasaaraddu markaa soo fargeliso ay kadibna ay kala xukunto kala saarto marka horta heshiiskani ma laha ka bixitaan aba yaraatee heerka waxaa ka mid tusaala haddii laga cawdo telefoonada qaarkood ama wicitaanadu inaan ahayn kuwii laysku ogaa in ay fadhiistaan guddi labada dhinaca guddidaas markaa ay mid waliba cadeymeed u keeno laga wada hadlo laga qaado markaa waxay idhaahdaan hadal qoraal shir ka soo baxa wasaaraddana ay soo faylgarayso marka wasaaraddu kama ahoon in heshiiska maanta saxiixa qeyb ka ahayd way kor joogtayn doontaa weliba muddada hore aada bay ula socon doontaa waxaa kaloo iyadana ka mid a haddiiba ay cidi ku qanci weydo heshiiska inay wasaaradda u timaado wasaaradduna qodobaday sameynaysa xidhnaada miyaan sheegin tusaale ahaan hadduu yahay mid farsamaa maxay tahay talaabada laga qaadaya mid hadday tahay xisaaba maxaa laga qaadaya mid waliba uu qoran yahay marka waxaan isleeyahay iyadoo laga faa'idaysanayo khibraddii hore heshiiskan oo ka duulaya xeer nidaamiyaha waxaan u sameynay xeer nidaamayaan kasoo dheeganay xeer ka weyn isgaarsiinta qodobo badan isna sheegay marka waxyaabihii lagu qaban lahaa oo dhan halkani ku jiraana wasiir heshiisyadii hore dad badan waxay ku tilmaamaan inuu salka ku hayay siyaasad laakiin kan ma la oran karaa shirkadaha laftooda dan u arkay mise dowladda ayaa dan u aragtay in heshiiskan isku xidhka shirkaduhu uu haatan hirgalo kuwii hore interconnectionka mise kuwan dambe kan dambe iyo kii hore labadaba ka hore inta badan siyaasad bay dadku ay ku riixi jireen laakiin kan inta badan waxaa loo arkay
xal inay shirkadu gaadheen. Arintaas adiga ma ku muuqata? Walaal, horta markaad eegtid shirkad waliba way garanaysaa waxa waajib lagu leeyahay iyo waxa xuquuq iyadu leedahay labadaba. Marka anu kasaarahaan waxaan ka shaqaynay in cid walba wixii laga doonayana ay dhammaystirto waxa iyada xaq u leedahayna la siiyo. Marka ma odhan kartid hal dhinacbu u badan yahay ama hal dhinacbu kasoo jeeda. Marka markaad ka tagtid arrimaha siyaasadeed laftigooda waa arrimo suuqa la xiriira inta badan. Shirkadaha ganacsiguna dhe waa shirkado markaad xagga dowladda eegtid u wada siman. Marka waa arrimo ganacsi oo badnaayeen iyo waxyaaba hore u jiray in la xaliyo, taana qayb waxa ka mid ahaa in heshiiska la sameeyo, heshiiska lagu cadeeyo waliba qodobadaas maxay ku waliba 3-4-5. Maanta heshiiskan ay wada gaadheen shirkaduhu ma u muuqataa inay shirkadaha laftoodu bislaadeen, dowladduna kaalinteedii ay garatay oo heshiiskan ay markhaati ka noqoto? Taan qiri karay waxa weeye in maamulada iyo hantilayaasha shirkadaha waaweyn ganacsatadu ay waqti badan iyo dadaal ay ku bixiyeen in la sameeyo tayeynta adeegyada isgaarsiinta. Heer bay soo gaadhay, waxaad ku dartay lafteeda dhinaca bulshada. Bulshada lafteeda gaadhay heer ay adeega qiimaha leh iyo kaan lahayn ay ku kala saarto. Marka waa point saxa, waa qodob saxa. Iyaga laftigoodu shirkadu waxay arkeen inay u baahan yihiin adeega saxan. Adeega saxayna waxay u baahan yihiin in ay dhammaan adeegyada isku xirmaan. Hal adeegyo kaliya daas tiraa tayadiisa qaad waxay imanayaan adeegyada kale inay yimaadaan. Marka dowladda, shirkadaha iyo shacabku intuba waxaa isleeyahay waxay soo gaadheen heerkii ay kala saari lahaayeen adeega tayada leh iyo kaan tayada lahayn. Marka adeeg bixi wuxuu ku khasban yahay in adeegiisii u hagaajiyo oo qiimo macquula keeno, isla markaana uu isku dayo inuu adeegyo cusub keeno oo hal abuurka ku daro. Marka qodob aad iyo aad muhiim aan laftigan dareysaan. Maxaa fashilin karaad isleedahay heshiiskan ay maanta wada gaadheen shirkadaha Soomaaliyeed? Inkastoo in badan isleenahay waad ka soo lafagurteen waxyaabihii fashilin lahaa. Waxyaabaha naan imika dee hore ugu xisaabtam inoon imika noo muuqan oo kale inay muuqdaan waa laga yaabaa inay soo baxaan. Laakiin inta ilaa daqada ugu dambeysay saxeexaynay dhinacyada iyo saddexda dhinacankaarkii iyo ma muuqata imika wax aan isleeyahay dib oo dhigi kartaa, hadday noqoto xag farsamo, hadday noqoto xag xisaabeed, hadday noqoto xag maamul, hadday noqoto dhinac in cid waliba ay ka go'an tahay oo ay tusaale ahaan ay ka dhabtahoy u heelayihiin. Markii shirkadaha qaarkood dugsiiba soo dhigay social media kaabnadii ku leeyihiin, marka waxaad ka arkaysaa inay maaragtay ay ka dhabtahoy ay diyaar u yihiin wax kastoo aan islahaa way iman kartaana. Kolley hawshan waxaan bilownay 2019-kii, muddadaa dheer waxaan ugu qaatay inaan meesha ka saarno caqabadaha ugu badan ee hadhow soo bixi lahaa. Dhammaad waxay maadaan kolley maalinteeda inuu igi darshaa. Haddiiba ay dhacdo wasiir in shirkadahan heshiiyey mid ka mid ah sidii loogu talagalay ama sida saxa ay u adeegsan weyday adeegii ay bixinaysay, ma laga yaabaa ka laftiisa inuu abuuro khilaaf? Kaasi haddii ay maadaan ganaaxyaa ka imanaya adeegu mooda istaagay, laakiin waxa ku qoran yahay xeerka isgaarsiinta ku qoran yahay anaga laftigeygu dhowr waxaan u kala saarnay qaybood. Marka hadduu yahay tusaale ahaan in heshiiskii uu dhinac jabiyey si fudud, ganaax fudud hadduu yahay mid dhexe, marka iyadoo laga eegayo si aan u iman in mar keliya lagu kala kaco ama heshiisku meesha ka baxo waxaa jira waxa imanaya ganaaxyo. Waxaa intaa dheer shuruudda liisamada waxaan ka bedelnay intaan joognay. Waxaa kamid a marka shuruudda liisamada ku haystaan shirkadu inay hirgeliyaan arkan isku xirka ama interconnectionka oo qayb ka mid u yahay. Marka waa meelahan isleenahay waxaad samaysteen in aad ku dadaashaan inaanu iman wax caqabadi. Wasiir Cabdiweli, dabcan adeegan ay shirkadu ku heshiiyeen waa lacag, khilaafna inuu yimaado waa laga yaabaa. Haddii aan dib ugu noqono hal qodob ama laba qodob oo ka mid ah xalka aad u haysaan maxaa u yahay, maadaama bulshadu ay danaynayaan heshiiskan iyo waxyaalaha dabar ku ah shirkadaha? Marka koowaad, qiimaha waanu goynay. Marka labaad, waxaanu caddaynay qaabka loo kala qaadanayo dakhliga ama xisaabaadka sida la isugu dalacayo. Marka saddexaad, waxaan sheegnay shirkadaha laftigooda cidday u soo dirsanayaan howlaha noocani cidday noqon karto. Marka afraadna, haddii muran yimaado
sida loo gelayaa baanu sheegnay oo lagu bilaabay. Marka intaasoo talaabo waxaan isleeyahay, haddii la qaaday way fududaanaysaa in la xalin karo qodobka soo baxa wuxuu yahay. Qiimo kaliya maaha, xagga waxaa ku jira arrimaha farsamada technica wixii la xidhiidha wicitaanada iyo SMS-ka laftigoodu waxay u baahan yihiin mar walba. Imika tusaale ahaan, shirkad baa u baahatay inay wax ka bedesho meeshii ama qaabkii ama pointkii laiskaga xidhmay. Waana marto tallaabooyin kow laba, wayna u dirto codsiga, way muddo loo qabto, waana isleego intaanan la hirgelin waa in labadii dhinac ay ka wada xidhaan, ay ogaadaan. Markaa shirkad baa u baahatay in tusaale ahaan bandwidth-ka ama xadiga kor loo qaado, waa uu ka cadyahay xeerka iyo heshiiskaba. Codsi bay soo qoraysaa, intaasaan u baahanahay ciddii kale la fadhiisanaysa. Haddii markaa isku fahmi waayaan, doomi diraa waan kordhinayaa xadkii, ka kalena yidhaahda maye ha lagu daayay sideeda. Labadooda waxay isleymanayaan wasaaradda iyadoo danta ka macaamiisha ka duuleysa ayay markaa go'aan ka gaaraysaa in baahi loo qabo in tusaale ahaan bandwidth-ka ama xadka kor loo qaado ama sidiisa lagu daayo. Labadooda markaa uma laha awood ay keligood go'aan ku qaadan karaan, waayo wixii waa adeeg labada dhanba saameynaya. Marka waxaan isleeyahay qodobada noocaasi waxay u yihiin damaanad ama garantii. Su'aalahan iyo kuwa lamid ah dadka qaar ay isweydiin karayaan maxaa iman karay. Haddii aan sida kale u dhigno, Doctor Wasiir Cabdiweli, qodobada heshiiskan ay ku midaysan yihiin shirkaduhu mid ka mid ah ama dhammaantii hadday buriyaan, maxaa iyadana xayndaabua xeerka? Waxaa ugu horreeya ganaax, hadduu ku celiyo ganaax kale, hadduu ku celiyana shuruudii liisankaabay ku jirtaa. Liisanku waayeyba halka ugu weyn waa liisanka inuu ku waayeyo ama ruqsaddii ku shaqeynay. Marka arrinka interconnectionku markay noqoto wasaaradda, waa arrin aan ahayn arrin fudud. Wuxuu ku jiraa shuruud ku jiraa in liisanka maanaan qorin anagu, maanaan samayn. Xeerka isgaarsiintana ku jira wax kale iyadoona aan samaynay. Kiin iyo kale qaabkay interconnectionka maamulaan noocano kala wax kale iyadoona kamid a ruwaan degaan wadamo noocaasaanu maxay tahay shuruud. Waa sax wala siin karaa shirkadu inay muddo wadahadal ay ku qaban karto, laakiin inay totally ba hirgelin weydo waxay ka soo horjeedaa shuruudaha ay ku haysato ruqsad. Haddiiba ay dhacdo wasiir in shirkadu u aragto inuu khatar ganacsi ku yahay heshiiskan ay la gashay shirkada kale, iyada maanay u banaanayn inay ka baxdaan bay buriso, kama bixi karto heshiiskan, kuma jiro. Laakiin hadduu khatarba ku yahay ganacsigeedii ka khatarta ganacsiga, waxaan wax ku ganacsanayaan shirkadaha isgaarsiintu waa hanti qaran oo waxa la yidhaha hireerka. Waxa adiga ku diiday inaad maanta shirkad isgaarsiineed samaysatid, shirkadaha jiraana ku shaqeysanayaan waa ruqsadna waxaa u siisay in hantida ummaddu leedahay wada adeegsadaan. Sidaa looga qabanayo dadka leegana waxa ku waajiba in wixii ay ruqsaddu keenaysaa ay hirgeliyaan. Marka wax alla laga yeeli karaya halkaas interconnectionka igu halisa, waa laga yaabaa inay yidhaahdaan caqabadaha jira inuu u caban karaya, lama odhan karo caban karaya, uu soo caban karaya, laakiin totally ma joojin karo wax walbaad dhacaana. Xeroosaadka isgaarsiinta Somaliland waxa uu sheegayaa in commission la abuuro. Commissionka maxay idinka hortaagen inaad abuurtaan waqtiga? Saad la socotay, markaan nimid waxaan u nimid caqabado fara badan oo ka jira suuqa isgaarsiinta ilaa kuwa la xaliyo oo caqabadaha la dhammaystiro, commissionka toos looma wada magacaabi karay. Marka commissionka laftigiisa waxaa baahan in la diyaariyo shuruucda ku shaqeynayay, xeerka mabaadi'da guudbu ayuu ka hadlay. Marka mar haddaan in ka qaybiha weynaa xalinay sidii cable-kii interconnection fiixka la xiriiray, waxaan isleeyahay waa xilligii la geli lahaa in la sameeyo commissionka. Marka aniga laftigiisa wasaaradda aaminsan bay loo baahan yahay hawle commission, waayo wasaaraddu waynay ka shaqeyso horumarinta siyaasadda, waynay ka shaqeyso kobcinta adeegsiga isgaarsiinta. Marka anaga laftayga u baahan in wasaaraddan ay ka baxdo hawlaha day to day-ga. Marka waxaan dib ugu dhignay horta xasnidila intaad hawlahan qaybo ka mid aad xalinaysaa, haddii la yidhaha commissionka saa lagu sameeyo, waxaa ka mid imka laba xubnood baa ka imanaya shirkadaha isgaarsiinta. Labada xubnood ka imanaya hadaan marka horeba jirin waxay isla ogol yihiin, waa adkaanaysaa inuu shaqeeyo.
marka raanti dib u dhacay laakiin waxaan isleena waa xilligi la hirgelin lahaa imkan waxaan bilaabi doonaa amaan horeba u bilownay waa in shuruucdiisii la diyaariyo la xabu ku shaqeyn lahaa laakiin idin maraya hawliisaas commissionku marka shuruucda haa xeer hoos adeed ku shaqeynayay procedure-adii iyo qaabab kale u shaqeyn lahaa sidoo kale wasaaradda iyo la kala saaro oo ay noqdaan iyagu dad technician ah wasaaraduna ku koobnaato samaynta siyaasadaha iyo hagitaanka marka inaan taa kala saarno saa la socotayna inkastoo waqti qaalis laga hadana mar ku dadaalin in tallaabooyinka qaadna tallaabo wax ka soo noqdaan inay noqon gabagabadii barnaamijkeenan aan wasiir ku jirnaa intii aad heshiiskan isku soo dhaweynta shirkadaha waaweyn ee Soomaaliland ku jirteen maxaa la taaban karaa ee aad ka xusuusataa ee caqabada aad kala kulantay waxaan oran karaa waxa tartanka adag ee ka dhexeeya shirkadaha macmiil bal isku dilaya labada shirkadood waxay rabaan waxa ku jira jeebkaaga in mid waliba uu ka faa'iido rabaa marka waxaan ku bilaabnay qaab aan shuruuc iyo aan jirin wax kala xadeynaya marka caqabada ugu badan waxa ka mid ahaa qofka inaad u sheegto adiga xadkaaga way la halkan waana ila halkan meelaha ugu adagay taas ahayd fahamka xataa in la isku soo dhawaado marar badan shirkadaha qaarkood ay arkayeen in iyaga si gaar ah looga soo jeedo ama si gaar ah cid kale loogu danaynayo si aan hay'adun in ay timaado marka waxa ugu adka waxa ahayd xagga fahanka sharciga xuduudda iyo weli wax badan baan arsan maxkamada dadku isma ugu arsan sharciga ilaalinta xuquuqda macmiilka ninka waxaan in badan xalinay wixii ka dhaxeeyay shirkadaha gudahooda laakiin adeeg bixiyaha iyo qofka macmiilka maxaa u dhaxaynaya xuduud lacag baad ku shubatay waxaad dareentay inaan lacagtaad ku shubatay iyo adeegaad aad doonaysay ama aad filaysay inaanad helin sidee markaa lagu kala saaraya waa xeer yaalaysna way sameeyaan hay-adaha ama dowladaha adduunka marka waxyaabaa noo harsamay marka waa xuquuqda uu macmiil ku leeyahay shirkadda iyo macmiilka maxaa waajib saaran marka qayb ka mid ah hirgelin noti waxaa ka mid ahayd fariima oo qofku intuu doonayo inuu helo ahayd marka waa weli hadda hawshu xogaaba harsan u baahan in la sii wado ugu dambeyn maxaad fariin u diri lahayd bulshada Soomaaliland dhinaca kale shirkadaha oo ku aadan heshiiskan ay maanta wada gaadheen shirkadaha waaweyn ee Soomaaliland waxaan fariin dila bulshada Soomaaliland in shirkadaha iskaashinta yihiin marka shirkadaha iskaashinta marka kowaad yihiin shirkado aynu nagu leenahay dad badan baan ka arkaa colaad fara badan u hayaan shirkadaha oo dad muwaadiniin inaga nala mid ah adeegyada inoo bixiyaan waxa intaa dheer iyo waliba shaqo abuur iyo wixii looga baahdo ka badan haday noqoto abaaraha wax badan bay ka tareen covid markii wax badan bay ka tareen waxyaaba ay bulshooyinku gaar u qabsadaan wax badan ka tahay wadooyin la dhiso ceelo la qodo intaa way wadaan marka shirkadu waa shirkado ay nagu leenahay wixii aad xuquuq leedahay inku leey dawladda ay ku socon laakiin waxa way maanta hawshan hawl uun bay qabteen dadka qaar baa arkay durti baa leeyahay wax loo heshiiyay dadka waxaan fahamsanayn heshiiskan iyo nuxirkiisu wuxuu yahay oo ah in dadka loo daneeyay marka waxa kale shirkadaha iskaashinta ka duwan yihiin ganacsatada kale shirkadaha iskaashinta mar waxa baa inay hal abuur sameeyaan in wax cusub keenaan laakiin laga yaabaa ganacsiga keena alaabtaas inuu wadayo laakiin qolada mar waxa baa inay keenaan hal abuur cusub marka adeegan maanta wax badan buu kordhinayaa shirkaduna ku mahadsan yihiin in ay iyagoo ku tahay waajib ay saaran tahay haddana qaabka ay noola shaqeeyeen iyo sidaan maanta heshiiska u dhammaystirnay aad bay ugu mahadsan yihiin bulshada reer Soomaaliland waxaan leenahay shirkadiina ilaashada aadbaad umahadsan tahay daawad yeelintaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka xog sida umartiga oo ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda iyo boosaha isgaarsiinta doctor cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi jibriil intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaad ku dhaafaynaa dhammaan anugabaada cba tv nabadgelyo.